maay. Horantii sanadkan ayay ahayd markii dawladda hoose ee magaalada Boorama ay bilowday hawlgal lagu baneynayo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada. Hawlgalada wada baneynta ayaa qayb ka ah halku dhig maamulka dawladda hoose ugu magacdaray Boorama Bilicsan. Maamulka dawladda hoose ee magaalada Boorama oo horkacaya maayirka magaalada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa subaxdii hore saaka waxay bilaabeen dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyay qaar ka mid ah hareeraha wadooyinka muhiimka ah ee magaalada. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo bada saafka hore gobolka Saaxil oo kula kulanay dowladka magaalada Boorama ay ka socotay oo ay ka socotay hawl maalmeedka dawladda hoose ayaa waxay nooga warbixiyeen hawlgallada wada banaynta ay muddooyinkii u dambeysay wada dawladda hoose iyagoona si weyn u bogaadiyay hawlgalladaasi waxaana ay tilmaameen. Shaqadan aad arkaysaan ee socota waa shaqo aan aad ugu mahadcelinayo, waana shaqooyinkii loo doortay loo igmaday inay wax ka qabtaan wadooyinka. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa oo kale iskaashatooyinka, iskarogooyinka oo ku soo caawiyay maanta dawladda hoose inay shaqadaasi horgasho. Midna waxaan u dirayaa dawladda dhexe, fariinta dawladda dhexe aan u dirayaa, waxaad mooddaa wasiiradii iminka xilka loo igmaday inay bari uun ku badan yihiin. Gobol waxaan leeyahay wasiirada galbeedna yimaada sida Cabdilaaha Bakar oo jidada ku shaqale, maanta waa hawlihiisii hawlaha la hayo ee wax laga qabanayo dawladda hoose. Bal waxaan leenahay wasiir mar uu soo booqo gobolka ka tahay, markaa waxaan leen nin waliba qaybtiisa haysta warbaahintuna qaybteeda horumarka marka loo soo wada jeedana waxaan u malay inaan meel higsanno aanan gaadhi doono. Dhankiisa isaguna wax isla goobtaasi aan kula kulanay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isaguna ugu horreyn nooga warbixiyay hawlgallada wada banaynta ee muddooyinkii u dambeeyay ay wadeen, waxaana uu tilmaamay xukuumadda iyo dawladda sareba waxaan u cadeynaynaa in horumarka waddanku degmo walba saa uga socdo, gaar ahaan degmada Boorama oo tan iyo intii aan xilka la wareegnay shaqadu ay si fiican u socoto marmar ka dambaysa. Hawsha maanta aan wadnaa waxa weeyaan waa jidadkii aan bannaynay, waxaana u mahadnaqaynaa marka hore shacabweynaha laftigoogu siday noola shaqeeyeen. Runtii markaan bannaynayna cidina kama ehdal guryihii la duminayay, guryo daara ah ayaa duminay. Dadka waxay muujiyeen muwaadinimo, waxay muujiyeen siday uga go'an tahay inay dawladda ula shaqeeyaan, aad iyo aadna u mahadsan yihiin. Hawlgalkana waa mid soconaya, waxaana ugu talagalnay jidka weyn ee halbowlaha oon maanta egestesha ku samaynay inaan dhammaystirno hadduu Ilaahay dhaacdo. Bulsho weynta reer Boorama, waxaan leenahay waa degmadiinnii ee soo dhisa, waa degmadiinnii ee soo dhisa. Wax ka soo aad gelisaan oo deguuda waa adigana xasanaadna ay ku tahay, magacna ay ku tahay. Marka wixii aan haynay ee cashuurta ahayd ee dakhliga ahayd iyo kabka xoogaa yaro nooga yimi ayaan doonaynaa inaan isku manage karayno, waayo inta yar haddaad wax ku qaban weydo lacag badan oo ku timaadan waxba ku qaban maysid. Sidoo kale maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxa uu fariin iyo dardaaran u diray ganacsatada yaryar ee wadooyinka ku dhex ganacsada iyo gaadiileyda bajaajka, waxaana uu tilmaamay dhanka waxa keliya oo nagu hadhay nimanka bajaajta oon doonayna inaan nidaam u samayno oo khatartoodii badatay dhimashadii iyo dhaawaciiba ku bateen inaan nidaam u samayno wadooyinka iminkaan samaynayno inay auto inaanu samayno hadduu Ilaahay dhaacdo. Nimanka ganacsatada yaryar waxaan ugu talagalnay ee kaaryoonayaasha soo dhiganaya waddada waan u digaynaa iminkana waa digniintii saddexaad. Kaaryoone waddo lagu dhex ganacsanaya lama arki karo, because of qofkii aan ka duminay jingadu hadduu alaabtuun kaaryoone soo saaro waddada dhex yimaado macnaheegu ma aha dee meeshii waa ka guuray. Ka kale mar ay warbaahintu wax ka weydiisay maayirka magaalada Boorama muddo xileedkiisii hore mar uu ka hirgeliyay magaalada Boorama soolara habeenkii ifiya, balse maamulkii ka dambeeyey ayaa la waayay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen soolaradaasi, waxaana uu sidoo kale uu ka waramay waxyaabaha uga qorshaysan soo celinta soolaradaasi la waayay meel ay ka baxeen. Kolley ka daba tegi maayo wixii hore sameeyey, ciddii aan ku wareejiyey iyo halkay ku dambaysay taanu ka hadli maayo hadda. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaan doonayaa iminka inaan dib u qabto oo dib u saxo. Waxaana iga qorshaysan wixii hore ay khasaareen inaan iminka dib u soo celiyo oon hirgeliyo hadduu Ilaahay dhaahdo. Wixii hore xumaadeen iminka dib ka saxayna hadduu Ilaahay dhaahdo. Anigu wixii hore la jijibiyey ama anigu aan wareejiyey dabaday xumaaday, waxaa ka hadli maayo bulshada sheegi doonta insha Allah. Laakiin taa ugu muhiimsan waxa weeye inaan anigu wixii iminka aan qabanayo uunaan caddeeyo, waana soo celinaynaa soolarkii la jijibiyey. Waa Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga Star TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.